asalaamu calaykum daawada ku soo dhawoow markaan qaybta hore ee hordhaca sheeka aan doonayno inaan kula wadaagno oo su'aalo badan iyo sheeko kale oo cabsi iyo xiiso leh ay ku jirto marka waxaan doonaynaa inaan ka nasanno arrimaha sirdoonka annaga oo tarjumayna laba sheeko kale oo buugaag aad u waaweyna oo dhanka sirdoonka ah oo sheekadan aan ku xijin doonno insha allah dhammaantoodna aad ka heli doontaan sheekadani ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa xaaskayga jinbay ka ahaatay maxaa dhacaya markii insaanka uu isku taago awoodda jinniga oo uu gabar uu ka guursado suurtagal ma tahay in insaanku uu ka adkaado awoodda jinniga taasi oo aan raalli ka ahayn guurkaas tani waa sheekadii ugu horreysa oo xaqiiqa ah taasi oo inoogu warramaya wiilka ay sheekadani ay ku dhacday oo tijaabadani soo maray sheekadan waxay salka ay ku haysaa wiil iyo gabar ku kala nool laba adduun sidoo kalena kala ah insaan iyo jinni balse uu dhex maraya jaceyl iyo guur iyaga oo ka tallaabaya xuduud kasta oo aan mustaxiil ahayn in wiil insaana gabar jinni ah ay isku xirmaan isna guursadaan waa arrin aan marnaba jinniga u cuntamin waxaana ka dambayn doonta waxyaaba uusan xitaa caqligaada suuraysan karin weligaana aadan horay u maqal hase yeeshee jaceylka waalida ee dhex maraya wiilkaasi iyo gabadha ayaa wuxuu isku dayayaa inay awood kastaa ay u babac dhigaan su'aasha waxay tahay suurtagal ma tahay in awoodda alkaatuuga ee jinniga ay ishor istaagaan sidee wiilka ugu suurtagalaysaa inuu jeclaado oo jaceyl uu ku abuuro gabar jinni ah oo aysan isha qaban karin sidee ayay gabadha jinniga ah qoyskeeda iyo sidoo kale madaxdeeda oo dhan ay ugu hor imaanaysaa iyada oo keliya dooranaysa jaceylka wiilkaasi sidee ayuu wiilka insiga awoodda caalamka jinniga ugu hor istaagi karaa isagana difaaci karayaa shartooda maxayse tahay sirta qarsoon oo awoodda seenaysa wiilka maxay ku dhammaan doontaa sheekada wiilkan insiga iyo gabadha jinniga ah ee isjeclaaday maxaa dhici doona mar haddii qoyska wiilkay ogaadaan in wiilkooda uu guursaday gabar jinni ah oo adduunyo kale uu ku nool yahay dhammaan jawaabaha su'aalahaasi iyo dhacdooyin kale oo xiiso badan marnabana aanan laga caajisi doonin waxaad ka heli doontaa buugga xaaskaygii jinni bay ka ahaatay ee aan warbixinta iyo dhacdooyinka sheekadaasi halkan idinkula wadaagi doonno sheekadani waxaa qoray qoraaga lagu magacaabo fawzi cabdi waxaana tarjumay saaxiibkay cabdiraxmaan xasan anteeno oo hore sheekooyin kale inoola wadaagay haddana diyaarinaya sheekooyin kale oo sirdoon oo aad cajiib u ah yay ku dhaafin oo noqo sheekadani ruux la socda oo jacaylka cabsida xigmadda iyo layaabkaba ka kooban mahadsanid.